نفسي صدر مو وما شدل انا تربيت بك الشيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتو وسلامتهن ميل والبو دوني داف هيدا أكجوكتان ومركلي يحنف حاجو إذن كالهدلايا دناني ميديا فضلاً هدي أكو عصب تهي چنل كيغي دناني ميديا سسكراب كتبكو سي أو شير كالدافين ليغانا دعكو سي نمبالك أما ديغالك خرالك كومنتيغا هدساسا وصو دعدعو واحد خالي إكا غم بحاي غم بليل كنفرو سي اي كو سو غاران وحيابها انسو جيجيلينو اسكو سو ناقد وعن او واناكسن ميل والبو دونير دافيادا اكا جوكتان سبتي واناكسن مانتا وحا انو وضا هيس يرتا ملاقو هايا اذيكا ملاقو هايا ارو ملاقو هايا هس كلا نوكين أبا هس كلا أو عادي أن إهين سولو وريجي هاي أو لو ولا خاي نفتر كاغا إلا فول كتالا وحلا شيغا نحيسا ملا ليري ورلا خبو حيسا ملا ليري يا يعني ننكهر لعن معنا شيكا يباشال كميشان أنكو هايو إسكابول أبا إنتا فيشكا كسارتا sida wareeshanka u macaanada dhadhanna u yeesho fiidiyogan ila daawada heestan horta ila daawada kadib waa soo socotaa wixii kale Essa rena if tem pita que chega música na sangue a hora dele baby so good good acha baxo so delmo so duomo dhaxdo so duqso hesta norte system ko hesa Soomaalida ma banaadira noqda meesaha caadiga looma heesin music or to music Africa East Africa ama Central Africa way waxay naga bareejey hooyeen aan ku dhahay Diamond iyo asxaabtiisa aan ku dhahay Diamond Plus iyo asxaabtiisa Ismail naga saari Usman Diamond yarta ma lagu haya caadi ma aha runtii muusiga sida loo duu muusig afrikaan oo caadi ahayn way qabka kaamirada loo duubi editing loo sameeyay loo kala qaybiyay heesahan aniga macjub ku ahaan dhihi lahaa sheekada shaxshax waa dhaaftay aan ku dhahay la kala shaxshax waaye sababta horumaray ku tilaabsadeen wax cusub ay la imaadeen dhalinyaradan marka ninkii ceebeenayay goono laakiin anigu waxaan leeyahay xoogo way fogaadeen caqligoodu wuu shaqeeyay wax badan ay ku soo kordhiyeen fiidiyogan kale ila daawada si wax la yeelo idinka ayaabaysiin seebay akhay ليكو أرك اسمع ليه واي اسمع ليه واي يا لم
kiwelele imelele sidi fadas imelele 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 sidi fadas imelele esa harabka waxa u baleysa maskax badan iyo iyo macnaa maxal dhig jir walaay khalacadaan xogow ma i fadhisa iyo macnaa madhabka horan sameey kubleenka kale inaan kamila way iyo khalacadaan xogow ina macnaa dheereey way iyo macnaa warkan ma i fadhi iyo deel khaaf way iyo waxa sababa laga baqbogte heesa harabka wa iska soo qabeyd kuukum ajeebal jeela ji bambari wa iska gishay macna kadim hatta wa iska geeseyno caade muusig macale loo soo beel laxan ko fac jukle la saara wa iska suxay abo kunt si leeyahay maragtay kunt ya si leeyahay barkese may masaf mi masaf oo xaarin xaniisan u yeelo anni manyaabin adaa war leh video gan kale video an kale ila daa wa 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 an ka hele iyardad kale kale wa kana kin zon rubad wa kana firi dini jawab mayo yo let me to love mayo yo tartib ka bot bot wat naga washrunti yertate ranka sarante yertate ranka sarante yertate yertay irka saaramde yertay yertay wallahi billahi hormar oo caadi aheen oo la taawan karo oo hagar la'aan ah aan Soomaali la gaari music oo jeeda caasimada la jooga Soomaali Muqdisho la jooga sida camera loo duubayo sida rap loo heesoyo kunt sida loo shaqshaqoy oo loo wareejiyo oo loo kala dhaqoyo aad naftirka ajib baa yaani afrikaan maxaa ugu baahanahay haddadkan ma taageerna mis waa mucaaradna labada jid ka rabti door aday ku jirtaa laakiin waxyaabo badan anaga maxaa la dhigi jiray 2010ka ilaa 2020ka waxyaabo badan oo isbedelay ayaa jira Soomaaliya dhaqankeena maalba kisbikiski xogo waa doorsoo mooya waxa mooda xataa dhaqamadii khaliijka yaali in Soomaali la keenay xataa haddii ay naqleed banka guri ijaarka wax gadashada nolosha xayaatada yoomiyada xataa waxay naqatay taqriiban waxay u dhawday 98% aan dhigi karaa dhaqamada runtii yaalay khaliijka ama dalalka carabka ah kharne waxaan ka soo qaadanay Kenya xoogo dhaqanaan ka soo qaadanay Ethiopia xoogo dhaqanaan ka soo qaadanay Yemen xoogo dhaqanaan ka soo qaadanay Dubai iyo Saudi Arabia xoogo dhaqanaan ka soo qaadanay intaas waxaa noo sii zaaida diaspora eegan Ingiriiska Mareykanka ma eegan loo dhaqan kale keenay dhaqankii Soomaaliga waa isdhaxgalay marka heestan waa jirta wow aadi maa ziqira aadi ee loo duubay kuntu mala bakhilin muusik iska dhaafbo baashaal ii dheel sida ay dhalinyarada u baashaalooyin yacni waa bacna dadnaan way kaal iska arag videogu ugu dambeeyay ila daawada baby shop in the daawada la haya yarta shi hada yarta wal Baby shop in the yarta wana la haya yarta shi hada yarta wal saya yarta shim my baby my baby my sweetie my sweetie shim my baby my baby my sweetie shim my baby my baby gobol kaasa iga gadan yaani shim my baby my baby kaas caadi si ugu socdaa macna sidii isku gudhiidhiibno iyo heesta waa macdahay macna muusig waa macay heesta waa macdahay adiga baashaal aan caadi ahayn way heestan kuuntan meeshan adilay ku taala haliri iyadoo saas la yeelo iyadoo saan la yeelo iyadoo saas loo soo qaado baati aan wataa baati hadii aad dhiileed surwaal ku dhiganay wadataa iyo cambuur jahjahanay wadataa waxa ma loo soo gelin surwaal ma loo soo gelin baatigeed caadiga loo soo xiray
marka dhalinyartu waxay ku tallaabsadeen horumar aan caadi ahayn. Muusiga ninka Tommy Kuleta ee fanka waa ka baxay, asoo tusbax wato durdurmeedii lasoo fadhiisiyaan arkayaal casal. Muusiga isagaa tumay, ereyada qofka sameeyey heestan Kuleta ima muuqan. Cameraman waa Ujeeri Joker. Kuleta editinka ninka sameeyey si waayo aragnimo oo nidaamsan uu sameeyey. Cismaan Dayman iyo kooxdiisa waxaan leenahay hambalyo. Afrikaanta Central Africa iyo West Africa inta bi East Africa waa naga bareejey kartiin. Reer Waaberi khataraa tihiin mani la gali kara idinkii i reer Boondheer. Nikiskii la dhahay macnaha kooba ku qaadateen. Marka waxaan idin leenahay videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa.